press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Halabur Somali channel. intaana muuqaalka bilaabin ka hor, daawadaha sharafta leh waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka like ina saartaan, waa free. Sidoo kale daawadayaala, subscribe saara Halabuur Soomaali calaamada yaroo gudoon dhagsi. Bisha toddobaad sanad walba waxaan aadnaa keymaha saa u soo ugaarsanno anigii asxaabteenna, isla markaa gaariga saaxiibkii aan soo raacnaa. Si kastii ahaato, markaan shan qofaanahay, hal qofaa naga dhiman, laakiin inteenaana u jeedid saaxiibkii marka uu la yiraahdo Cabdilatiif wuxuu yiri, aniga saaxiibtii aan soo wadanayaa maanta wayna iraacaysaa lix qofaa saas ku noqonaynaa. Sidoo kale gaarigan waxaa iskale saaxiibkii Cabdilatiif. Si kastii ahaataba, asxaabteyda waxay yiraahdeen gabadhaaniyo maxaa noogu soo wadaysaa, midda kale sawirkeeda maana arkin. Cabdilatiif wuxuu yiri gabadhaan waa gabar dhibaataysan, aabeed deemo fara badanaa lagu leeyahay, marka waa iska kaxaynaynaa, sawirkeeda xataa maana arkin, uu yiri saaxiibkii. Dhimmala hadda isbiranaysiin, gabadhan Zeynab baa la yiraahdaa, markaa arganaba dalxiiskii iyo safarka u soconna xataa waa ka caajisna, waayo gabadhan caata waaye, indhiyaa kasoo dhaceen, waxaa waaye dhiig la'aan. Saaxiibkeena wuxuu yiri gabadhan iska bartaa, dee Zeynab baa la yiraahdaa. Oo asxaabta waa idin salaamay, aniga waxaa ahay Cabdilatiif saaxiibtii, Zeynab baa la yiraahdaa. Markaa gabadhan si u hadlaysa markaa dareenay, waxay u ekaatay qof hadda hurdo kasoo kaco kale, waa isbarnay dhammaanteen, gaariyaa soo wada raacnay, isla markaa wadada markaa sii mareyna, xataa hadallo qaar aan dhihi lahayn xataa saaxiibkii oo kaftana waan ka xishoonay, sababtoo kaftaanaana hor fadhiday maxaan dhahnaa, ada cabaar kadib keemiyaa imaanay, isla markaa meesha cabsida hadda aragto waa yaabaysa. ilaa amarkiis markii dambe meesha teendhaan ka dhisanay, saaxiibkii markii wuxuu yiri niyo qoriyi dabka lagu shidi lahaan soo gurayaa, okay anigana kaluumeysi aan aadayaa, kaluun aan soo dabanayaa, okay diyaar waaye, anigana asxaabtaana si ilaa, oh saaxiib, aniga kaluumeysiga waa aqaanaay, kawar haddaa israacnaan ku caawiyo. Aniga yaab, gabadha maanta oo dhan miya hadleynine, xooggaa siyaasiyi ma kaluuni dabi kartaa qofta caatada badan, waxaan maandhow cadda maxay ahayd niyo. Okay saaxiibna keena waqtiga nagu socdo. Midda kale waa ku mahadsantihiin gabadhan Zeynab maadaama si fiican u soo dhaweyseen. Run ahaantii gabadhan waa iska dhibaataysantaa, waalidiinteeda way dhinteen, xitaa wixii degnaayeen Florida hadda laakiin waxay u soo guureen Johannesburg. Midda kale waxaa idin dhihi lahaa qoftaan, maadaama sidaan u soo dhaweyseen aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaa jirta waxyaalo kale idinka qarnayso, aniga xataa imiisan sheegin, oo maxay wax u qarqarinaysaa qoftaan, wax may noo sheegta, maxaa ayada maxaa si ka ah. Ilaa amarkiis markii dambe qoraxdaa dhacday, anigana walwal maa dhahdaa, sababtoo ah asxaabteydu way maqan yihiin. Saaxiibkii wuxuu yiri kuwaan wayba soo daaheena, qoryaha iyo kaluumeysiga intaa maa lagu maqan yihin, waaba habeene. Okay saaxiib, waa soo fiirinaynaa, ma israacnaa? Okay teendhada noo hagaaji, micnaha noo sii xir, kadib waa soo noqonayna anagoo wadada sii marayna. Haddii waxaan ku aragnay meelaha keemaha ah jaakad meesha taalay. Oo saaxiib, jaakadaa kii saaxiibkii lahaa soomaa? Haa, ee intuu ka baxa waxa jaakadihiisa meelaha maxuu ugu tuura? Maandhoc, maandhoc dhale. Waa wareytan macquul ma ahane, naxdin maa dhahdaa, waxaaba arkabo saaxiibkii oo wabiga lagu dhex riday, sidoo kale dhiig fara badanaa ka socday, isla markaa dhinaca agtiisa waxaa yaalay baaldi kaluuna oo macnaha uu ku kaluumeysanayay. Isla markaa aniga waa yaa war saaxiib, yaa ku dilayaa sidaan kuu dhalay? Waa gadinay, waxaa aragnay ma rumaysan karno. Naxdin maa dhahdaa saaxiibkii, xabadkaa laga kala dilaaciyay, sidoo kale keliya beerkaa lagala baxa? No, arrintan yaa sidaan sameeyey, waxaan macquul maaniyo booliiska igu waca. Warheedhe maandhocyo, maandhoco dhalana keen, asxaabteena waa inaad soo ogeysiina arrintan, meesha maxaa u taagan tahay? Ninkaana waa soo jiidi waaye, sababtoo ah waa saaxiibkiisii ninkan meesha ku dhintay, yaraantiisa hal meele kusoo wada koreen, macnaha derbi jiifyaalay ahaayeen, uu ka quusan waayey. Markii dambe waxaan ku yiri saaxiib, wax walba way dhacaanana keenayo, isla markii waa soo orodnay.
waxa imaanay dhinaca kale. Saaxiibkii arrintii la wadaagnay wuxuu yiri, wah, waryaadili saaxiibkeen, ma naqaana walaa? Islamarkii booliisa wacnay arrintii dhammeeda u sheegnay, waxay yiraahdeen, jeemahan sadda imaanaynaa anagoo gaari xaajiyad wadanno ama Landgruzan saa u taqaanid. Waa waree war saaxiib, maxaa ku yeelay? Saaxiibkii ayaa kasoo dhexbaxay jeemahaas. Markaasuu yiri, warniyo saaxiibtaada Zeynaba sidaan ay gashay mindii wadata ayada ay gurgoysay. Saaxiibkaygi kalena waxay ku dhexray dawabiga, niyo qoftaada waaba dilaaya, maxay ahayd niyo? Inaan raacna xataa ma aheene. Aawo, hadda intay jirtaa? Meelahana isku qarnaysa, dhammaantiinna way idin baabi'in doontaa. Asxaabtayda waxay yiraahdeen, ninkaanba haddii disha iyo wiilka kalena wabiga ku ridi, anaka noomada hayso qoftaas haddiina dilaysa. Okay, dhib ma laha, booliiska waa casuud. Anigoo booliiska la hadlaya, shanqar kalaan ka dhex maqalnay keymaha. War saaxiibka, aad baan uga xumahay. Saaxiibkii waxaa lagu dhuftay faas, kadib wuu dhacay. Faaskaana gabadhiyaa wadatay Zeynab meelay gashay kaalasheed. Warniyo arrintan ka diray waaye, gabadhan Zeynab maxay noo baabi'inaysaa? Nayaha Zeynab, soo bax dhaqso, dhammaanteenna waa qeelinay. Sababtoo ah weligii intaan noolaa waxaanoo kale maana arkin tooshkii xataa daaran. Isla markaa keemahan ka baarnay, gabadhan waa ka weynay. Aad baan u cabsanayna gaarigeena soo qaadanay. Anakoo wadada sii mareyno, gabadha xumeed Zeynab way soo wacda. Waxay tiri, oo gacaliye, ku aawe asxaabtaadina waa u xiisay. Nahay dhaqofiyo waa waalantahay, maxaa si ka ah inaan na wada dishid maarataa? Warheedhay dhegayso, aniga waxaan kuu sheegaa. Midda kale waa ay aamintay, inay aaminta ma aheen. Maxaa ka wadaa? Aniga aabbahay kambani ma lahayn. Sidoo kale wuxuu ahaa nin iska caadiyo xamaasho. Meesha ugu layaabka badan waxay tahay, aniga aabbahay wuxuu dilay gabadha iga yareed, dhuuntu ka qalqalay. Sidoo kale beerkeedu ka ganacsanaa, anigana si xun u dilay. Maantana asagii oo kalaa noqday, asagina waa u dhammeeyey. Marka idinkana waa idin baabi'inayaa. Anigana waxaan ku irnaahay, dhe haddan booliisku ugu waca meeshaa joogta, waa lagugu imaanaa, waa lagu dhammaystiraaya. Haddana magaalada ku sii soconaa. Oo yaa idin yiri booliis igu waca? Okay, waxaa keeshiin waxba iga siinina. Wariyaahe, gaariga iska tartiibiya, shilaha gelina. Anigana isla markii waxaan dareemay 120 inaan ku soconay. Bareegiyaa taabtay. Waa ware, war bareega ma uu shaqaynaya saaxiib? Bareega maa noo jirta? Bareega jara saaxiib, cirka roob idinkaa ku og. Isla markaa gaari xiimaya aada u soconay, gaarigan si xooli uu ku socday. Gaari kalaa naga soo horbaxay, meeshaasna shilaa ku galnay. Anigana markaan soo naaxay, waxaa is arkay anigoo cusbitaalka ku jiro. Dhakhtarka wuxuu yiri, asxaabtaadu way dhinteen, waa ka xunnahay, adiga unbaa ka badbaaday. Sidoo kale wejigoodii dhan damage uu noqday. Macnaha damage waxaa laga wadaa wejiga dhanaa ka halaabay. Saaxiib Samire, iimaan ilaa naga siiyo. Gabadhii Zeynab aheedna ilaa maantadan lama arkin. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaab ilaaga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Halabur Soomaali, haddaad ku cusubtaa subscribe, like saara, like far badan iska saara, waa free.